madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyu ayaa kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda oo ay ka socoto ururinta qaaraanka dadka abaaru saameeyay. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay dhaambiyo laga hirgelin doono duleedka caasimadda magaalada Hargeysa oo ku kici doona $1,200 iyadoo lacagtaasina ay ku deeqeen ururka Tawaasul. Ilaa berri toolana way shaqayn doonaan. runtii waa talaabo aad u qurux badan dadkii guriyuhu warbixinahayna siiyeen laba qof baa runtii u hadli doona wiil iyo gabadh xaafadihii aad baa looga soo dhaweeyey maalmahan oo dhan media runtii way ku jirtay guddiduna si fiican bay maalmaha warkooda u wadeen marka runtii sharaf bay noo tahay maanta inaad halkan noogu timaado madaxweyne aad baan ku soo dhaweynaa runtii dhallinyartii shaqaynaysay iyo guddidii iyo intaydii hawsha wadeen aad baan ugu faraxnay inaad halkan noogu timaado runtii iyo madaxda kale qarankaba ku soo dhawaada سيدي دجمو أو قبل كم ردي شيء حا يدمنشان تقبل واوين وحمان تكبلامي قارن أورولين تيجور إلا جوري أو دلير تاسلوك جبي دجمو دجمو حافظه ويمرين تنو دجمو دي سيديات أي دلير تاسي مران لعلا وحي ساد كدر يا يوحي كاش كدي بيو ويسو أورولين إلا برينو ويسوي سو عن تانتا تذكرنا سيف عن بيوقع قيب قاتين مثلا ما دحمنا من كاجم مهند قناه لما دقنا سو قيب قشي ليرجلنا وينات قول يا قوم ما درتيني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله هاد باي فرحت وين قلت انا ما تكاسو قايب كل هاوش تن يما هي قايا له هاد باي لكم هاد علينيا سيدا قيمة هي قايا وين لا وقا قشان لابد كريرة ايوم حوايا ورشقيت الدتك ايو قلمتك عبارة انت با اد ياد با لكم بعدين يا شرف يا قيوم بين التهي كل جن نورت قرانا الى ان الخير هذيك السي اد ما سنتي ما انت راح الفهادي تاي هذه مدحين هي هي الى ما انت كان ان كود دان ما كقدمو انا ادو ان داب يا هين سياسيا مالك مغاربه ان اكن جوجو كو اهادو مدحين ان ما فسخدون داب كان نقضو مدحينه وحمانتا رنتي فرحد نو اه in anaga ah dhalinyaro iskoodi soo abaabulay muddo ilaa 2012kii umada u shaqeynayay anagoo shirkadaha kala duwan iyo hay'adaha dawladda u shaqeyna haddana waqtiyada noo soo haray inaan qarankayaga u fakarno qarankayaga wax gaarsiino qarankayaga wax kasta aanu qaban karno inaan ku darsano maanta $12,000 oo noqon doona qarashaadka ayaa waxaan la kaashanay dawladda hoose oo maayarku runtii hor kacayo iyo gudigii kabashada oo runtii Mustafa iyo wasiirka madaxtooyada uu gudoomiye u yahay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah farxad weyn bay teenaan maanta mashruucan qiimaha weyn iyo qadaa weyn oo dalka ugu fadhiya inaanu furro aad baan ugu mahadnayaa cidda ka qayb gashay dhallinyarada iyo cidda hawsha ka abaabushay iyo intii ka howlgashay intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaan la qabto amaad farxaan cali ستار تي في هرقيسة